golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maanta ka hadlay ilaalinta madax banaanida wadajirka ummadda soomaaliyeed amniga iyo la dagaalanka kooxdashabaab halkan waxaan kugula wadaagayaa kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya oo loga hadlay qodobo xasaasi ah oo ay kamid yihiin difaaca dalka amniga iyo la dagaalanka kooxdashabaab adiguna soo dhogo aan ku bilaabee golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kulankoodii todobaadla ahaa waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee muqdisho iyagoo kaga hadlay arrimaha ay kamid yihiin ilaalinta madax banaanida wadajirka amniga iyo sidoo kaleeto la dagaalanka kooxda shabaab shirkan waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi barre golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa bulshada soomaaliyeed ugu baaqay ilaalinta madax banaanida wadajirka gobannimada difaaca dalkooda iyo sidoo kaleeto dabcan markaasi in ay meel kaga soo wada jeestaan oo xaggaa layska dhiga wax kasta oo bulshada kala qeybin kara isla markaana kala fogeyn kara golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya waxay ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasilooni siyaasadeed meelna looga soo wada jeesto ciribtirka kooxaha khawaariijta ah iyo sidoo kaleeto wax walba oo khatar ku ah qarannimada soomaaliya iyagoo markaasi dabcan bogaadiyey dagaalada ka dhanka ah kooxda shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macaawisle shirka golaha wasiirada waxaa sidoo kaleeto mahad celin iyo bogaadin loogu jeediyey ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macaawisle sidai isaga kaashadeen la dagaalanka kooxaha diidan horumarka iyo nabadda waa shabaab oo dabcan markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba y iska kaashadeen la dagaalanka kooxda gebagabadii ayaa sidoo kaleeto golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya shirkooda waxaa lagu meelmariyey heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda keeye kaas oo ku saabsan iskaashiga dhinaca dalxiiska bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafya balas kaasoo aad ka heli kartid nusdr ilaa iyo ontonr hadaba ma camil ku shuba nusdor oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin qoraaleed kushubo roo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfarin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo aba doar oo hel gp oo ay la socto oaiiqo iyo qarinqoraaleeduubo تحياتي من جي بي اي بر او اي لا لح 600 دقيقه الى 600 فرين قران sidoo kale macaamil ku shubo toban dolar oo hel soon gp oo ay la socoto kuniyoaboboqo oo daqiiqo iyo sadex boqol farin qoraaleed ku shubo abaatan dolar oo hel toddobaatan gp oo ay la socoto aba kun iyo aar boqo oo daqiiqo iyo saddex boqol sms sidoo kale macaamil ku shubo contondoar oo hel boqoyootongp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo sadde boqol smsaeegakaflawaxaad uga shuban kartaa ahab xidig hal ibir hal aargi reseller xidig addxoafargaes shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo